صدح بقول إيو كنتم بليين وشيلك سومان لانا أيها بانكو صوتا با حبي هورنا دكا حوي إنا رساس بي كل باتي إنتي كان لوح الرغول ليني يا إذا فإذا لقد دونيو أيها 8 مليون دولار نوت كتري هانتر لغو سو سمي والعقنا صدح بقول إيو كنتم لمن لو يقانو وحا لو يقانا شركة داوا شركة ركسوصة بيسينو كونتاكنا لي هذا waxaa lagu soo rogay badeecadii inoo ibanaysi wax loo yaqaan health certificate badqabka badeecada raashinka wasiir hore kana tirsan xisbiga mucaaradka wadani siyaasi Cali Dhagoole warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay soo daabacday lacago isla markaana ay soo gelisay suuqa taas oo keentay sicir barar geesta kale siyaasiga ayaa sheegay in ay xirantahay dadkii magaalada Berbera oo ah isha kaliya ee shacabka reer Soomaaliland ay haystaan siyaasigan ayaa farin u diray shacabka reer Soomaaliland waxaan siyaasiga oo ka hadlay arrimaha si iyo arrimo kale Axmed Maxamed Ibraahim Boqore CBTV Hargeysa wuxuu ku soo daabacay lacag 10 milyan oo dollar note ka 300 iyo konto ka bilyan la soo daabacay wuxuu badanyahay note ki 10 ka kuna isku yaalay ha dhawaana waa arki doontaan suuqan uu soo gali doono inaynu maanta lacag soo daabacnaa ma baahi ba inuu haysay ma dhimaankii nowdka Soomaaliland ba loo baahday oo ma shilinkii Soomaaliland ba gabaabsi galay may shilinkii Soomaaliland gabaabsi galay weynu haysanay lacag inuu filan oo aynu isticmaalo nowdka weynu haysanay laakiin lacagtii Soomaaliland ba laga bayaa mushtariyi waa laga bayaa mushtariyi faa'iido laga doono waxay dhashay taasi waxay dhashay inuu rule of inflation 25% inuu loose karoobo wax kasta oo aynu haysanay في مشارك هذا نيجي سنة لو أتكي وكم خد من كي عيدا كهاي بيت كسر اللي تقول هاشم بقول سنة لو أتبع إنفليشن كذا ومشي كم حيا ومدل كريت كريت كعمين إنه قصة مثلا وحدت فائدة دونا حكومة ما أنتوا فائدة دونا 8 مليون دولار بيك قصة مثلا العتكا والكور رمى ديت 8 مليون دولار أنت سوق ينو جلسوا عشرين كثمان لان دي بقول سوي بسنا هاي دولار كهوس مود إلى سوما دينو تور بدن لقول سوي بس سوق لقى سوي halka shilling halka laga soo daabacayo hadii 10 milyan dollar ay note dib u gelin lahayd suuqa oo lacagti Soomaaliland dib u soo sarifan lahayd bangi ku soo xareynahay soo shillinka dollarku mu dhaceen deen lama doonayo taa waxa la doonayaa in wixii in la shaada wixii taabanay in laga faa'iido waxa weeye muuse markii horena dadka waxa weeye in rasaas bay ku dhawaatay intii kalena waxa lagu leenayaa inflation iyada qaar burbur lagu sameeyay shacabka Soomaaliland waxa leeyahay waan u digayaa hadda ka hor baa ogaatay ninka World Remit leh saxaafaddu de waxa la idin ka rabi inaad dadka ka horaysaan oo ka aqoon badan tiino waxa kiib garaysaan ninkaas wuxuu baalinta hore ka hadlay oo sheegay in lacag la soo daabacayo waan aragtay gudoomiye bangiga London joogana waan aragtay meydan dib gelin mas'uuliyadiini bahay inaad daba gashaan oo raadisaan waxaa kale tii uu maalintii sheegay uu baa dhacday maantan wareysigaygii maalintii ka horreysay waxaan ka hadlayay dekadii berbero bir loo dhigtay oo lagu soo roday waxa loo yaqaano customs x-ray ama scan dib baa loo eego tacriifadii unbaa laga jabiyo waa ogeeday inuu shaqaynayay option ma leh dadkii bacmin shirkaha xoog baa lagu mariyay maantana mid kalena idii sheegay waxaa lagu soo rogay badeecadii inoo ibanaysay waxa loo yaqaan health certificate badqabka badeecada raashinka iyo dawada iyo cosmetics saddexaas ay ayaa la dul saaray waxa la yeeninkii saddexaas ay wata ee dekedda kala soo dega health certificate ka soo qaato niman loo yaqaan waxa loo yaqaan shirkada waa shirkad ragsoo sameysayno contactna la yada shirkada contactna sida warqadan idin diri doona imika maamulaha customka berbera qoray oo ku wargelinayo badeecada cidda siyaasadaha inay u tagto qolada shirkadda oo ka soo qaadato shahaadada loo yaqaano health certificate lacagna way shaashkareynaya waa bir la cusub oo la dhigtay warqadda markaan dib u raacay warqaddan idin diri doono maamulaha kastamka qoray maamulaha kastamka wuxuu tixraacayaa agaasimaha kastamada ayaa markay soo siiyay buu inagu dalkeena Soomaaliland badqabka badeecada iyo raashinka ayaa inoo xil saaraa
هيدي تيادة إنه حصاري هدي هيدي إني تيادة اللي إنريش كريل لها هيدا قرب لو كين لها ما بين نادي دينه بتقب كين يكثر ناس وين قد إيه وحنا كان صبش كين عون إنه وحنا لون تمرين إنه أيه ده اللي إنه يجي يا هو مسؤولية دولة سارنت لكن ده تيم معه هيدي تيادة وانو لحرينه شغلكم أنا تيادي وشركة ده إنه منك بعمل شركة إنه منك أي نمان دان ليراه سو سمستين وحبا دوني ما يوين هلك نمان دان ليراه تلك كل نورا دورا إنا المقع وصار رأي هبل يهب البالك أنا وحبا يتري ميسو إيقنا إنا وحيا ليو وهو إنا مضى يوا إمارا المدرسة وكل وحبا دوني ما ينوحيا ليو لكن هو حاسو دو حيكا صبحيا وقول قمد حوينا لجان قاد شركة التاليسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشاء بلكتيدا أنتو سوق لنايو هذا البقم حجر اللي يكون استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها يو أونلاين جيمز كا هذا بمحمل سوق الشجور جاجا حفيز كاجا يو جوب تعد الشقو فضلا نجلس حديد نمبر كجابن 121